qaar ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda koonfurta Sool ayaa waxa ay sameeyeen inay baaq u diraan beelo shalayto ku dagaalamay koonfurta gobolkaasi iyadoo arrintan ay sababtay dhimasho iyo dhaawac. Wariyaha gobolka Sool ayaa wararkii ugu dambeeyay dagaaladaasi iyo baaqa nabadeedba noo soo diray. Shan qof ayaa ku dhintay, 10 kalena way ku dhaawacantay dagaal beeleed shalay ka dhacay deegaanno ka tirsan koonfurta gobolka Sool, halkaas oo beelo walaala ah oo bilihii ugu dambeeyayba ay ku dagaalamayeen. Faisal Cali Maas oo ku hadlayay afka beelaha gobolka Cayn ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ay ku dagaalamayeen koonfurta gobolka Sool. Nabadeynta beelaha walaalaha ah ayaa waxaa ku jiray dhexdhexaadintooda guddiga culimada gobolka Sool. Aniga oo ah afhayeenka gobollada SSC Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaan halkan ka dirayaa baaq nabadeed oo aan u soo jeedinayo labada beelood ee walaalaha ah ee Qayaad iyo Bahrar Sane ee dagaalka dabada dheeraaday ee ilaa iyo haddadaas cilli la saari kari la'yahay cilladiisii dhowr jeerna maaragtay wadahadal la dhex dhigay ciidamo la dhex dhigay weli socda dhiigu daadanayo. Aniga oo ku hadlaya qurbajoogta Axmed Garaad qurbaha adduunka dacaladiisa kugu nool shanta qaaradood ee adduunka afkooda, anigoo ku hadlaya igana codsadeen qurbajoogta Axmed Garaad inaan ka diro baaq nabadeed anigoo ku hadlaya afkooda oo aan kayga qura ku hadlaynin. Waxaan baaq u soo jeedinayaa labada beelood ee walaalaha ah ee ku dagaalamaya Dharkayn iyo Xirxir iyo Dhumay iyo koonfurta gobolka Sool, iyadoo dhulbahanta badana oo dambana uu diri doono baaq. Haddana aniga oo ku hadlaya afka qurbajoogta Axmed Garaad, meel ay joogaanba waxaan leeyahay walaalayaal, dagaalkaas quru ha la joojiyo sida ugu dhaqsaha badan. Wax ka dhalanaya ma jiro khasaare mooyaane. Dhulkii waxaa ka jira abaaraa ka jira, xanuunaa ka jira. Haddii colaadna aada ku sii dartaan oo dhiig kalo oo haddana aada sii daalisaan, tee waa balaayo soo kordhaysa. Marka ilmaadeerayaal oo walaalayaal, annagoo ah qurbajoogta Axmed Garaad ee ku nool adduunka dacaladiisa, waxaana idinku baaqaynaa inaad dagaalkaas sida ugu dhaqsaha badan aada u joojisaan. Inta cala aqal bal cudurradan iyo abaarahan aynu ka baxayno aad inoo hojisaan. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay baa idin abuurtay, Ilaahay baa yacni dhiigga xaaraantinimeeyey daadanaya ee sida macno darrada ah ku daadanaya ee mayniska inagu ridaya.